cayrkan waxaa soo ag fadhiistay nin mas'uul ah oo magac iyo maamuus ku leh magaalada Wiesbaden Deeq Baroodo ku soo dhawow ما شاء الله brother aad aan dhuwe diyaar u tahay umaleyna maanta barnaamijkeen dadkana waa codsiyeeno soo gudbeen in talent leeyahay aad u maasay brother haddana warqadeyda ayaa furanaya waxa way 10 su'aalood isku diyaari jawaabahooda igu hadlaysaa su'aasha ugu horeysa Mr. Deeq Baroodo ay weydiinayay waxay tahay xagee aad ku dhalatay oo wax ku soo baratay ما شاء الله دي هو سؤال aad u fiican aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafadda Tawfiiq waxaan wax ku soo bartay dugsiga Tawfiiq سكولان كودا يا اوكي سكول توفيق اوكي افعلوا مك بحي ما اف صومالي ما افعلوا يا مسافين انجلش يعني اف صومالي اوكي سؤال لبعد Deeq Baroodo maxaad dunida ugu jeceshahay ما شاء الله نيو سؤال aad u fiican waaye waxaan dunida u jeclahay ciyaalkayga iyo familkayga waaw ma sha Allah waa jawaab aad aan u qaracn ruuxantii maxaad ugu necabtahay hadda waaye niyo adduunka aniga waxaan u nacabaha Ilaahay awoore oo jirto male laakiin sometimes waxyaabo xun marka arko iska nacaa laakiin wax qaas oo hadda aniga aan nacabahay oo jirto male waxaan u qaadanaynaa xumaanta inaan necabtahay dadka xun iyo dadka wax xun sameeyana iyo dadka cunsuriyaha iyo dadkaas adduunka u nacabaha maxaa kuugu naxdin badnaay noloshaada waxaa igu naxdin badnaay mar aan joogo wadanka Holland qaasatan magaalada Amsterdam ayaa maalmaha kamid waxaan arkay Soomaali aad iyo aad u far badan oo niyo meel aad iyo aad u xumaan badan oo ku dhibaataysan maalintaas ay ugu naxdinta badneed markii aan dadka aan wareystane aan weydiiyay dhaheen niyo dawladda Holland calashaan waxay noo diiday xagga magaalgelimada oo calashaan dadkii sharciyadu ku adkeysay marka dad oo waxay ahayn oo jidka la dhigay camal oo dad baran dhigay maalintaas ay ugu naxdinta badnaay waaw waa arin la yaab leh maxaa kuugu farxad badnaa waxaa igu farxad badan marka ciyaalkayga iyo familkayga iyo gurigayga aan dhex fadhiyo adduunka ugu farxad badan waa gartay Mr. Deeq Baroodo hadda waxa soo gaarnay su'aasha lixaad fanaankee ama fanaanadee taageertaa niyo horta xagga fanka anigu waa iska dhageystaa laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed kulli way sameeyeen waa garbihayga waa dad walaalahay mid hadda qaasatan aan jeclahay oo aad u jeclahay waa saaxiib waa fanaanka da'da yar oo magac miskiinka ahayn Nimcaan Hilaac waaw codsina wadana waxa waaye hadii qacan ugu sii kartid heeso qaad hees kamid ah Nimcaan Hilaac mise waa ku soo laabana والله ني هورتو هيسا اسكو فيعنين ما انت ما فكنيsid maalin fakatay maanta laba kalimadood isku aadina هيسا dhageysigood waa jeclahay linkaas aad u dhageystaa aad hortu soo badgreeya laakiin heesihiisa waa iska dhageystaa laakiin xagga heesaa marka la qaadayo xogaay igu wareejin faanti okay way dhamaatay ka wareejinayna ku dhibayna mas'uul tahay youtuberke marka su'aashta waad youtuberke aad saaid ugu xiran tahay horta niyo YouTube aniga heesaan ka dhageystaa laakiin qaasatan adiga bilahan hadda la soo dhoofay ilaa Ramadaankii niyo horta laba YouTube aad u xiiseeyaa waa walaalaha Jarmarka iyo walaalkii YouTube-kiisa Jinde Media aad u xiiseeyaa waa wax cusub Soomaali xitaa wax cusub caalamka jecel hadda wiilashan walaalahay aad u jeclaa waa qaasatan waa garbihayga waa walaalaha iyo Jinde Media aad u jeclaa anagoo ku hadlayo labada dhinac oo wada shaqeynaysa aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sidii hagarta la'aaneed oo yaani mar walba aan la socotid oo aad taageerada noogu muujisay run ahaantii maanta iyo marxaladan iyo xilligan la taagan yahay waa su'aashayna sideedaad maxaa nagu talinaysaa aniga waxaan ugu talin lahay horta Soomaali waa Soomaali dadka in loo kala danaasho ma fiicno ina garba wada siman noqotiin dadka walaalihiina wixii dhibaataysan wixii xun wixii dadka dhibaayo ina dadka u sheegtiin wax fiican soo bandhigtiin umada awreysatiin sida maanta oo kale xafladda aan noo qabateen oo nagu soo casunteen oo kale aad u helan faanti waa gartay aad u baasata baraad aad u baasata su'aasha sagaalaad Deeq Baroodo waxaan ku dhiman hal su'aal markii midaan laga reebo yaa jeclaan lahayd inuu ku marti qaado marka laga reebo familkaadi wallahi waxaan jeclaan lahaa inay marti qaadaan labada YouTuber Jinde Media iyo walaalaha Jarmarka
inay casuumaan aad u jeclaan lahay sida maanta oo kale sida maanta oo kale sida maanta oo kale brother marnaba micnaha hawsha waa sii wadi doonaa in badan waa iska badbadan doonaa insha allahu tacaala waana ku wici doonaa barnaamij si caadi sida maanta oo kale i wacday iyo casuubteen inaad sii bidisiin aad u jeclaan lahay insha allah su-aasha ugu dambaysa dhankaayo deeq barowda aa soo gaarnay waqti xaadirkan lacalla haddii aad fanaan noqotid fanaanadee ayaa jeclaan lahayd inaad la heystid wallahi horta niyow inaan fanaan noqdo ma jecli laakiin haddii danta keento oo la dhaho niyo fanaan ma noqonaysaa oo bariis soo gala farxifiska aad u taageera nin culus aa tahay wallahi nin culus aad u maastaa brad adigaa mudan mar labaad ayaan ku mahadcelinaynaa deeq barowda sida hagarta la'aaneed ee 10keena su'aal degdega ugu jawaabtay aad iyo aad u maastaa brad thank you very much daawadayaal sidaa u jeedaan barnaamijka wuuna sii socon doonaa qeybihiisa dambe ama dhexbartanka ayaan kaaga jirnaa iminkii haatan waxaa si rasmi ah aan u dhiibi doonaa mikrofonka walaalkay Jinde oo ka socda asigana oo ah milkiilaha Jinde Media asiga ayaa sii wadi doono barnaamijka hadduu Allah awood la idmo la socda ku soo dhawaad walaal Jinde markaan waxaa garabkayga midig fadhiya saaxiibkay geesaale maxamed geesaale asna waxaan weydiin doonaa hadii ahaan 10 su'aalood aan weydiiyay saaxiibkay oo dhalinyarada badan aan soo weydiiyay diyaar u tahay 10 su'aal aan ka jawaabtay aad iyo aad okay su'aasha koowaad waxa ku oranaysaa maxaa aad xagee aad ku dhalatay oo wax ku soo baratay horta anu ma aragtay waxaan ku dhashay magaalada Dirdhabe oo ku taala dalka Itoobiya ayaan ku dhashay inta ku soo leekaaday barashadeedii koobaad waxaan wax ka soo bartay iskool motive leeyahay oo KG aan ka bilaabay kadibna xaafid Ciise iskool leeyahay iyo waxbarashadii la jaamacadeed magaalada Dirdhabe ayaa ku soo qaatay ma sha Allah aad iyo aad waa kaaga mahadcelinaysaa oo soo koobtay aad nooga jawaabtay su'aasha labaad waxay ku oranaysaa maxaa aad jeceshahay waxaan anigu khaasatan aan jecelahay mise wax aad jeceshahay horta waxaan aad u jecelahay labadeeda waalid iyo familkayga waa waqti xaadirkan ku sugan magaalada Dirdhabe iyo gabadheeda yar curadeyda Afnaan Maxamed Faarax Gisaale ma sha Allah ayuuna sidoo kale ku jecel yihiin insha Allah su'aasha saddexaad waxa ku oranaysaa maxaa uu necabtahay waxa jecelayd aragnay waxaan aad u necabahay ma taqaanaa shayga beenta la yiraahdo iyo khayaanada iyo qofkan ma aragtay walaalkiis ma aragtay mar walba ku foojigan sidoo xaasidi lahaa aad iyo waxa nimcaayna way tahay waxaan nimid su'aashida afraad waxay ku oranaysaa maxaa kugu naxdin badnaa intaad noolayd inta aan noolaa waxa igu naxdin badnayd markaan Liibiya joogay ayaan soo qaadanay dhanka iyo Talyaaniga ku soo wajahnay doon baa soo qaadanay anagoo badan doontii ma aragtay markay nala qalibantay saaxiibaday dariskayga ma aragtay ciyaal xaafadkii aan isla soo kornay ay horteeda ku dhinteen maalinkaaba igu naxdin badnayd aad iyo aad waa arrin aad iyo aad naxdinteedii murugadeeda leh aadna intii ku dhimatay Allah u naxariisto waxaa hubaale inay halkaa ku nafwaayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed okay waxaa nimid su'aashayada afraad mise shanaad su'aashayada shanaad maxaa kugu farxad badnaa wixii kugu naxdin badnaa waa aragnay waxa igu farxad badnayd maalinkii ma aragtay gabadheeda curad adduunka ay matay habeenkii 12 iyo 26 daqiiqo ahayd 2017 habeenka aan arkay ma aragtay curadaydii aan aabo ku soo dhaw adduunka quruxda badan leh aan ku dhahay ma sha Allah aad iyo magacaad Afnaan aad iyo aad u salaamanaa ilaahay noo daayo soo barbar okay su'aashida lixaad waxa ku oranaysaa fanaankee ama fanaanadee taageertaa والله لما فنان ما تاجر عندك كفنكا وعوالة أذن إيو إسكالاجي عوالة أذن إسكالاجي لابد متكمل هل هي سؤالية قاعمة بس إنكرتها عادي هاي سو حاجة تمتقنا مال ما هم بقى أن aad kama aragtay wixii siinay aan qaadi jiray taas ma aragtay iskalaajis ka leeyahay laba wajiile oranaysa ma taqaana dadka dhowr wajiiliyo waxa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaaga urursada waxse kala dhammaatan marka jeebku dhiibgaabo shilin waxa ku dhaafsada
ruux dhalasha ku xiga oo dooni kaa jecel ruux ku dhowaaba mar dhibsada libtaado dhabar jaabinta kugu diila cadow dhimashadii rabay ruuxaad ka dhicisaa isaguna ku dhaawaca dharaar u xumaa ruux dhulka aad ka qaado waxaa jira dhib kula jecel hankaaga ruuxaad heeriyeysa dhinac tiri ayaan dhuunta ku qoyn dhabta kad ku qabataa adigoo dhudhuma jaban cidla kaaga dhuuntaho dhurwaa kaaga taga bahal anna dhabanahayskii dhacdadiyo xasuustii ma ilaawindheeshaad igu kala dhantaasho waxaan dhur sugayaa nabsi ku dhitaysaani markaad dhaaxaasho ayaha maasha allah aad iyo aad maasha allah markaad dhaxasho ayaha heestaa waa noo dhammaystira waxba kama dhimanaa u malaynayaaba fanaan fadhiyo weeye maasha allah okay waxaa u nimin su-aashii toddobaad waxay ku oranaysaa youtuberkee si aad ugu xiran tahay oo aad taageertaa wallaahi ma aragtay marka hore youtube iyo waxaas maaragtay waan iska geli jiray waan iska daawan jiray heesaha madadaalada taariikhda maaragtay ayaan iska daawan jiray laakiinse waqti xaadirkan iyo bilahan dambe maaragtay youtube-ka walaalaha Germany ayaan aad u xiiseeyaa aan u daawadaa iyo youtube-ka maaragtay walaalkay dhinaca bidix fadhiya jidde hore jidde ha mediahaas magaciisa igu celiyo jinde media waa kaas youtube-kaas maaragtay ayaan aad iyo aad maaragtay u fiirsadaa maasha allah aad iyo aad anoo ku hadlaya labada youtube waxaa xustay oo aad tiri labadaas aad u fiirsadaa inta dambe aad baa kaaga mahad celinaynaa insha allah aad baan u mahadsantaa sida aad noo dhiirigelisay waa mahadsantaa waxaa u nimid su-aashayadii 8aad weli 2 kaliya kusii dhiman maxaa nagula talinaysaa marka horta waxaan idinkula talinayaa dhalinyaro ayaa la wadayahay intaan meesha ku wada fadhinaba inaanu jeclaano aan maaragtay saan maanta halkan iskugu imanay aad ka quruxda badan aan isku qadarno aan iskaga warhayno waqti qurux badan aan wada qaadano on isku soo dhaweyno maasha allah waa talo aad iyo aad dhaxalgal u ah maadaama aan wadan shisheeye aan joogno inaan isku xirannahay iska warqabno waa wax aad iyo aad qaali u ah okay su-aashii 9aad waxaa ku oranaysaa yaa jeclaan lahayd inuu ku martiqaado markii laga reebo familkaaga marka laga reebo familkayga waxaan jeclaan lahaa markasta inuu martiqaado ninka ma aragtay youtube-ka walaalaha Germany le Mustafa Shaarukh la dhaho ayaan jeclaan lahaa markasta inuu martiqaado maasha allah kaamirmaankeena Mustafa kaamirada dabada noo taagan buu dhahay waxaan jeclaan lahaa inuu martiqaado waxaan rajeynayaa inuu ku martiqaadi doono isbuucyada soo socda hadii la haydno anaguna ka qayb geli doonaa martiqaadkaas martiqaadka ka qayb geli doonaa su-aashii ugu dambeysay baan nimid lacala haddii aad fanaan ahaan lahayd fanaanadeel jeclaan inaad la soo haysto waa lacala haddaad fanaan ahaan lahayd abaay taa la iskuma sheegaya kiin jaamac fanaanad qaraneed kiin jaamac Nicki Minaj Soomaalida maasha allah taasaan jeclaan lahaa mataqaana inaan hees la qaado maasha allah kiin jaamac fanaanadeennii aad baa insha allah waxaan rajeynayaa inay jeclaan inay kula haysto markii muuqaalka aragto hees kalan idinku tuurayo maaragtay oo ah xawaale waayo isagna fanaaniinta Soomaaliyeed ugu jecel oo kamid yahay hees kalan idinku celinaya soo dhawaada dhamaantiinba ayamaha ciisigale ilaa caadil barakeeyey kuwa khayr ku caane waxyiga lagu calaameeyey maalin cadha lahayno carfiya farax la caadaystay subaxiida adiga dhashiyayo mal carafaaye ogow camal samaantaba hablaha caara dheertabaaye carshigay ku taalaha sadku caadilku qoray haddii aad nasiibku calmaday waa cawa ilaahe carfiyo udgoonteeda noqo laabtu ku cugan mid waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay annataan haddaan curiyo cawaba astay
iyo waxaa jicaano jacayl malaha ceebaale tabaxii cuntama iyo gobnima caadilku dhaliye ogow camal samaantaba hablaha caara dheertabaaye carshigay ku taalaha sadkuu caadilkuu qoray haddii aad nasiibkuu calmaday waa cawaylaahe carfiyo udgoonteyda noqo laabtu ku cugan maasha allah sacabkii meede waa naga qeerisay hees macaano maasha allah aad iyo aad waxaan tobanka saacadood dhamaaday aad baa umahadsan tahay laba heesood macaan waa noo qaaday aad iyo aad baa umahadsantahay quruxda badan ee halkan igu soo dhaweyseen waxaan jeclaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad baynaan thank you very much ama aad iyo aad baad umahadsantiin aad iga dhaho aad iyo aad anaguna sidoo kale aad baa umahadsantahay waa tahay daawadayaal weli meesha laga daawanaysaan waa walaalaha jarmalka iyo jiinda media oo si wada jira halkan galabtay wada fadhiya iyo dhalinyaro badan oo marti halkan ugu ah haddeertan waxaan soo gaarnay su'aalaheennii tobanka aan isweydiinanay hadda waxaan weydiin doonaa walaalkay cabdulaahi qaam oo ka mid ah walaalaha jarmalka tobanka su'aalood diyaar u tahay malaynaya cabdulaahi aad iyo aad tobanka inaan ku weydiiyo diyaar u tahay diyaar waa okay su'aasha koowaad waxaa ka oranaysaa cabdulaahi xaggee baad ku dhalatay oo aad ku soo barbaartay oo aad wax ku baratay weliba waxaan ku dhashay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada wadajir waxaan wax ku bartay isla degmada wadajir maasha allah aad iyo aad okay caasimadda dalka soomaaliya muqdisho maasha allah maxaa adduunka ugu jeceshahay adduunka waxaa ugu jeclaa caafimaadka maasha allah waa boobsinaynaa su-aasha saddexaad waxaa ka oranaysaa maxaa adduunka ugu necabtahay jacaylka aragnaa adduunka waxaa ugu necbaa shaytaan wayno weliga ma aragta ma arki baktiga dhibkaa gabatasaa ugu necba adduunka de iimaanka allah ka qaade waa idhinkaas adduunka shaydaan buu ugu necab yahay okay maalinta kugu naxdinta badnayd waa maalinta shilka gale ee gaariga maalintaas ay ugu naxdin badneed saa u gasho wax yar noogu fahmi kartaa waxaa u gala waa yaraa gabadha curada hooyaday ay la socotay marka wado waxaa jirta gawaarida marka wadankan waa taqaana caligaroobkii geedaha iyo waxaas ku badan tahay soo caligaroob dadka ma wada yaqaanaa geed yahuud dadka ma adiga macnaha waa waxa la kaleeyahay xooq iyo dadku way kala baxsan yihiin xooqda waxay dhahdaa reer koraadka iyo kan iga bixirta reer koraadka iyo reer hoosaadka maaragtay isku sii uma dhahan reer koraadka waxay dhahan geed yahuud reer hoosaadkana waxay dhahaan caligaroob marka caligaroobyada ku badan marka gabadha la dhalatay tir orod bax goy baawur ma soo socday marka sidii walka orda hadana tir joog baawur soo socday alultu markii dambe way fasaxday anigana sidaa ku galay markaas amir ugu dambeysay hospital ma diirana way dardare ilaahay kaa bixiyo amaanta ka caafimaad qabto alxamdulilah okay su-aasha shanaadba soo gaarnay waxay ku oranaysaa waxaa kugu farxad badnaa waxaa iigu farxad badnaa maalintuu ilaahay ducadeeda aqbalay maalintaasoo ahayd markaan soo galay baddaanse aanan lahayn meel la qabsado ama meel la istaago masiibada aan kusoo tahriibnay alxamdulilah maalintaas iigu xumaalintuu ilaahay ducadeeda ii aqbalay badda si nabad igu soo dhaafsiiyey maalintaas iigu farxad badnaa maasha allah alxamdulilah okay su-aasha lixaad waxaa ku oranaysaa fanaankee ama fanaanadee taageertaa fanaanka waxaan taageersanahay fanaanka ugu jeclahay xagga nimanka haddii la dhaho waa nimcaan hilaac xagga dumarkana waa fanaaniintii hore maama maryan mursal ciise ama nimcaan hilaac mid ka mid a heesihiisa qaam nooga sii kartaa haddii aan isku dayo codkayga waxaa iska ahaaday mursal faldakan koodhe sacab baa kuu dhex gelinaya laguma maqlayo iigu qariyadhe wallow aynu dooqiyo damqashada ka simanahay qalbi ku darsadayba kalinima dareeme anna doonistaadii jiirku way dubaxshayo lafta dhabarku xiraata ka jeclaatay dumarkee adigan dugsigiyo kaa helay daryeelo qalbi
daacadoo furan igu deeqday hodaney الله يقدر هذا ما شاء الله حاجيدا كما كسلامنا اوكي سؤال اللي حدا كنا يوتيوبركي aad ugu xirantahay youtuberka aadka ugu xiranahay horta waxa waaye leesma qariya gowdhe waa arimaheena legendigi weyn arrimaheena legend weyn aad u salaamay aaminsan arimaheena aad ugu xiranahay ana taageersanahay ana mar walba jeclahay inaan ku daydo asiga ما شاء الله si wada jira u salaamana arrimaheena اوكي wax kale su'aasha sideedaad maxaan ugu la talin lahay waxaan ku talin lahaa horta inkastoo talooyinka ay badan yihiin youtube-bada walaalaha jarmalka iyo Gender Media waxaan idinkula talin lahaa in aad horta batata maana iska ilaalisaan waxyaabaha idin kala geenayo ma fahamtay dunida ilaa waxa ugu xun horta haweenka hadii ay isdagaalaan isku soo laabto laakiin ragga mar hadii is gacan qaadaan amba wax ay xurguf soo dhax gasho sida iskugu soo noqdaan way adag tahay marka inta heshiisiin ragga wada fiican ay si fiican u wada shaqeynayaan marka waxaan dhihi lahaa aad ku talaa in aad wixii xumaana xataa hadii in kees ay dhacdo qof oo ka dhaco in candhuuftiina dib u liqdaan dad mar walba hore u socod ahaataan aadna iska deysaan waxyaabaha oo macna iska keeni kara amba iska hor keeni kara oo wada shaqeyntiina caqabad ku noqon karo ما شاء الله ودردان عادي aad dhaxalgal ah iyo talo muhiim ah aad u mahadsantahay okay su'aasha sagaalaad baa loo yimid hal su'aal baa ku soo hartan kan laga reebo waxa weeyaa jeclaan lahaa inuu marti qaado markii laga reebo familkaaga wallahi sidoo saaxiibkay hore ugu dhawaajiyay waxaan jeclaan lahaa inuu asiga marti qaado waliba inuu ugu marti qaado hoyga fanka ee Hargeysa Aftah aad Aftah Fayraad insha Allah rajayna inuu ku marti qaado doono saaxiibka Aftah su'aasha ugu dambaysa oo ah su'aasha tobnaad waxay ku oranaysaa lacala haddii aad fanaan noqon lahayd fanaanadee jeclaan la soo heystid waa lagu dahay ma taas horan oo kugu sheegay waa maama Maryan Mursal Ciise maamada fanka sidii ما شاء الله maama Maryan Mursal hal heeso leedahay ma Soomaali u diiday kudnad mali u diiday inkastoo ما شاء الله kajar ma garanayo Soomaali wasu igu soo geliya ما شاء الله halka waxaan ugu soo ilaaday su'aalaha isweydiinay 10 ka ahaa